Tani waa warbixin uu baahiyay wariye u dhashay dalka Masar oo lagu magacaabo Sawiran Mashhuur. Waxa uu ka hadlayaa xaaladda Soomaaliya, si gaar ah waqtigan doorashooyinka. Qaybin uu sheegay in la doonayo in loo kala gooyo Soomaaliya. Waxa kale oo uu ka sheekaynayaa qorshayaasha dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ay la damacsan yihiin Soomaaliya. Warbixinta oo ahayd mid dheer oo muuqaal uu ka sameeyey kuna baxaysay afka carabiga ayaan dib ugu turjunnay afka Soomaaliga. Waxaan xoogga saarnay qaybaha ugu muhiimsan ee macluumaadka ku jira warbixinta, waxaana uu ku bilaabay: mushaahidiina, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wa ahlan bikum fii haadihi alxalqa. Daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada xalqadan aan ku qaadaa dhigi doonno qorshaha sirdoonka Imaaraadku ay ku doonayaan in khilaaf iyo dagaal ay kaga huriyaan Soomaaliya. Soomaaliya waxay ku sugnayd daruuf adag, taasoo aan ka hadli doono. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la dhahaa Farmaajo. Madaxweyne ahaan waxaa dhammaaday muddo xileedkiisa sharciga ahaa. Kooxaha mucaaradku waxay soo saareen war saxaafadeed. Waxaa lagu sheegay inaysan ictirafsanaysanayn Farmaajo inuu yahay madaxweynaha. Waxaa kale oo lagu sheegay in la sameeyo golaha kumeel gaarka sida Liibiya iyo Xaftar oo kale, ama sida Suudaan iyo Yeman. Waxa ay sheegeen in firaaqda Suuriya uu jiro, Farmaajana madaxweyne ma ahan. Kaalaya mar kale arrintan. Kaalaya aan fiirinay qorshahan iyo saldhigga Turkiga ee Soomaaliya. Soomaaliya waa waddan carbeed ee ugu dhegan xagga diinta Islaamka. Waa waddan carbeed ee loogu xifdin og yahay Qur'aanka. Kaalaya isla fiirinay jariiradda Sacuudiga laga leeyahay. Kaalaya aan isla eegno waxa lagu sheegay mucaaradka Soomaaliya waxay diidan yihiin in Farmaajo yahay madaxweyne. Kani waa madaxweynaha Soomaaliya, inuu xun yahay iyo inuu wanaagsan yahay Allaah og. Aljazeera waxaa lagu sheegay sidoo kale in Farmaajo uusan loo ictiraafsanayn madaxweyne. Waxay soo saareen bayaan ay ku sheegeen in Farmaajo aysan u aqoonsanayn madaxweyne muddana aan loogu dari karin. Tani waxay timid kadib markii Farmaajo iyo madaxda isteediyada ama dowlad goboleyada shanta ah si fiican ugu fiirso in Soomaaliya la kala jarjaro ayaa la rabaa. Waxay midowga musharaxiinta ugu yeereen in la dhiso golo ku meel gaara. Waxaad si fiican isha ugu fiijisaan shanta maamul ama shanta gobol. Tani waa qorshe socda oo loo ogol leeyahay in Soomaaliya laga tirtiro qariirada, ayuu ku yiri warbixintiisa. Wafashalat xukuumat Farmaajo fi Maqdisho wa zucamaa wilaayat Soomaaliya Federaaliya Khams. Rakis kada fi cibaarat wilaayat Soomaaliya Federaaliya Khams. Hanacuud laha lan da mukhatat. Farmaajo wuxuu ugu yeeray madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada si fiican u fiiri. Madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada wada hadal 15-ka bisha Febraayo. المهم خلال بحثي على جوجل وجدت هذه صحيفة العين الإماراتية. كدب مركان باريتان سمية وحان هلاي صحيفة دا العين أو اللي قال لي هاي إمارات كعربتها نقولاي قرطي عوان كيدو وأفر سنة أو حكنا سويال كمدو إيه فرماتشو سردون كإمارات كفرماتشو واي كسوهر تشيدان وبسيد كالعين إيه إمارات كاللي قال لي هاي قرال كيدو وحا كلا أو عوان لو قدقي ismoosiinta Farmaajo ee rabitaankiisa inuu ku darsado ku tumashadiisa dastuurka iyo isku dhejintiisa kursiga. Wahadihi fikra Israa'iliya. In la dhaho waxaa la sameynayaa golo ku meel gaara waa fikrad Israa'iileed oo uu xayeysiyo qof la yidhaahdo Amzi Bishara. Taalu xadrakum nishuuf illi bixsal fi Soomaal cashaan nacraf ilmukhatat lilasaf illi huwa biyunafas fi Soomaal xaaliya. Unduru. Arrinta kale soo dhowaada aan idin tusinay sida loo rabo in Soomaaliya loo kala jarjaro. Tanina waa qariiradda Soomaali weyn. Intaas waxaa goostay Kenya. Itoobiyana waxay goosatay intaa oo loo yaqaan Ogaden. Faransiisku waxa ay Soomaaliya ka jartay Jabuuti. Soomaaliya intaas unbaa soo hartay. Dagaal sokeeye ayay Soomaaliya ka rideen. Waxaa dhacday inay soo ifbaxday gobol lagu magacaabay Soomaaliland iyo mid kale oo la dhaho Puntland. Bal miyaad suuraysan kartaan waddankan Soomaaliya oo isku diin ah, isku luuqad, isku asal ah, isku dhaqan, in loo kala jarjaro saddex qaybood? Saddexdaa laguma ekayne waxaa la yidhi federaal baa la idinka dhigayaa waa la sii qaybiyey. Ujeeddadu waa in gobol kastaa noqdo dowlad yar sida Jabuuti oo kale, oo xataa ay adag tahay in qariirada si fiican aad uga dhex aragtid. Si dhaba, tani waa xaaladdii sida ay ku burburtay Andalus ka hor inta aysan gebi ahaan burburin. Markay burburi rabtay Andalus,
waxay u kala qaybsantay 22 dowladood oo yaryar. Soomaaliyeey, Soomaaliyeey, markaad waddanka saa u qaybinaysaan, Ethiopia qaybtaas bay qabsanaysaa, Kenyana qaybtaan, Soomaaliya waa u sii yaraanaysaa, waa u sii rufmaysaa, waana sii googo'aysaa. Warbaahinada idaacadaha websaydyada baraha bulshada aad ku wada xiriirtaan ee lagu soo jeediyay Soomaaliya ayaa maalgeliya. Haddii aan maciinsanno, khibraddeenna aan dibna u milicsanno wixii ka dhacay Yemen, Masar iyo Suudaan, waxaa noo soo baxaya sirdoonka dowladda Khaliijku inay ku lug leeyihiin. Fiiriya Imaaraadku waxa uu ka sameeyey Yemen. Runahaantii arrintan waa arrin khatara. Markaad aragtid iclaamka Imaaraadka oo farmaajo maagaya, waxaa laga yaabaa in farmaajo uu fiican yahay ama xun yahay, anigu ma aqaan. Laakiin waxaad ogaataa Imaaraad inay Soomaaliya ku sii waddo meel ka sii xun meesha ay hadda joogto. Yani bidabt kada zay Rabu Hadi Mansur Rais Yemen da. Huwa ragl sayi, bas Imaaraad hawza ma huwa aswa. Fiiriya, Hadi Mansur waa nin xun, laakiin Imaaraadka meeshaas meel ka sii lidata ayay la doontay Yemen. Fiiriya xaaladda macaluuleed ee ka jirta Yemen. Soomaaliya ma aha waxa Facebook-ga lagu qoro ee been abuurka ah. Soomaaliya waa dad xadaarad leh oo dhowrsoon, waxaana laga shaqeynayaa in qirirada laga saaro. Marka shacabiga Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay midoobaan. Waxaan idiin rajaynayaa in waddankiina aad xifdisataan, Soomaali weyntu ay soo noqoto, ayuu ku gabagabeeyay warbixintiisa oo dheereed kana koobnayd 17 daqiiqo. Laakiin aan ku soo koobnay qaybaha ugu muhiimsan kadib markii dad badan oo Soomaaliyeed ay nala wadaageen ayna jeclaysteen afkeena Soomaaliga dib loogu turjumo.